halkani waa universal tv studiyaha aan ku leenahay magaalada hargeysa waxaan si toos ah idiga soo gudbin doonaa haddii rabbiga awood leedmo warkii caalamka waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo cabdirashiid cabdiwahaab xuseen aan ku bilaabayo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka uu la qaatay danjiraha maraykanka u fadhiya soomaaliya wariyahayaga maxamed ciisa koona ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa kulan la qaatay danjira donald yamamoto safiirka dowladda maraykanka u fadhiya soomaaliya waxaana kulanka labada mas-uul ay qaateen looga hadlay xiriirka labada dal iyo sii xoojintiisa arrimaha doorashooyinka dalka iyo arrimo kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa sheegay inay ka go'an tahay in doorasho daahfurani dalka ka qabsoonto sida ugu dhaqsiyaha badan safiirka dowladda maraykanka u fadhiya soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ay garab taagan tahay dadaalada hirgelinta doorashada ee hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble kulankan ayaa waxaa dib uga soo biiray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle axmed cabdi kaariye qoorqoor iyo cali cabdulaahi xuseen guudlaawe afhayeenka xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed ibraahim calimu ayaa warbaahinta uga warbixiyay kulanka kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa maanta uu kulan la qaatay safiirka ama danjiraha dalka maraykanka u fadhiya soomaaliya ambasada yamamoto kulankaas uu la qaatay ra-iisul wasaaraha ambasada yamamoto waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka amniga iyo guud ahaan arrimaha bani aadminimada ee soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa uu sheegay in uu doonayo in doorashada ay ku dhacdo si dhaqsiya isla markaana uu ka shaqaynayo sidii dhammaan dhinacyada oo dhan ay ugu qancin lahaa sidii doorashada horey loogu wadi lahaa waxa uu sheegay in dhinaciisa aan wax dana ka lahayn ama aanu danaynayn in shaqsi gaara uu taageero laakiin ay ujeedadiisu ugu weyn ay tahay sidii doorashada si nabdoon ay ku dhici lahayd loo wada dhan yahay dhammaan dhinacyada oo dhanna ay ralli ka wada yihiin waxa uu sheegay inaysan jirin murashax si gaara uu taageerayo balse ujeedkiisu ugu weyn ay tahay in doorashada lagu qabto si daahfuran dhanka kale safiirka dalka maraykanka waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dadaalada doorashada ee uu wada ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in ay dowladda maraykanku ay taageerayso in ammaanka ay ka taakulayso soomaaliya sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee al-shabaab waxa uu ammaanay dadaalada iyo howlgallada ciidamada ay ka wadaan dowladda soomaaliya ee militarigooda gobollada shabeellaha hoose iyo shabeellada dhexe isaga oo sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwa aada muhiim u ah isla markaana ay dowladda maraykanku ay garab taagan tahay sidii soomaaliya ay nabad u heli lahayd arrimaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta gargaarka oo runtii si weyn looga hadlay arrimaha kale sida aadka looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha gargaarka gaar ahaan daadadkii dhowaan ka dhacay hirshabeelle iyo sidoo kale ayaxa ama aafada ayaxa oo had iyo jeer kusoo noqnoqota soomaaliya sidii xakamayn loogu heli lahaa kulanka kadib ayaa waxaa isna kulanka kusoo biiray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada hirshabeelle iyo galmudug axmed qoorqoor iyo cali guudlaawe waxaana guud ahaan kulankoodaas maaragtay ina looga hadlay xaaladda dalka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo maaragtay quseeya bani aadminimada maxamed ciise koona universal t v muqdisho wasiirka wasaaradda umuraha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada tan hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey waqtiga la dhaarin doono xubnaha cusub ee golaha deegaanka kala duwan ee degmooyinka somalilan ee dhowaan kusoo baxay doorashooyinkii somalilan ka qabsoomay 12 bisha shanaad ee aynu soo dhaafnay iyo waqtiga ay fadhiisan doonaan kalfadhigooda ugu horreeya ay ku dooran doonaan maayarka iyo ku-xigeenka degmooyinkaasi wasiir maxamed kaahin axmed oo warbaahinta la hadlaya hadaladiisi waxaa ka mid a kow degmada berbera oo 14 bishan ansixinta xubnaha golaha deegaanka ee la doortay maxkamadda gobolku ay ku samaynayso waxay fadhiisan karaan kalfadhiga koowaad ee lagu dooranayo guddoomiyaha deegaanka duqa magaalada berbera 15 bisha lixaad 2022 laba degmada sheekh oo ansixinteeda la ansixinayo 16 bisha
لحد لابد أكون إياه لبعتنك أنسحين توح صوص على يده من قدوميها محكمة تسرة وإحنا أنا أنسحين عليها قدوميها عشان محكمة ده قبل هذا وحأي كل فرد جوه تفري سنة يعني إسلام لحية طبعاك بيش لحد لابد أكون إياه لبعتنك قابي يلا عتنك دقمدة جميلي والله أنسحينا يشان يتبانك بيشان لحد لابد أكون يا قابي يلا عتنك وحك الفرد جيد وجوه ريان لقبان يا تضبي يتبانك بيش لحد لابد أكون يا قابي يلا عتنك دقمدة عينا بقى والله أنسحينا يشان يتبانك بيش لحد لابد أكون يا قابي يلا عتنك waxa kal fadhigeeda ugu horeeya la qabanaya 16 bisha lixaad 2022 koob iyo 20 degmada burco oo la ansixinayo 15 bisha lixaad 2022 waxa kal fadhigeeda ugu horeeya la qabanaya 19 bisha lixaad 2022 degmada buu hore oo la ansixinayo 17 bisha lixaad 2022 waxa fadhigeeda ugu horeeya la qabanaya isla 17 bisha lixaad 2022 degmada talaax oo la qabanayo kan fadhigeeda 15 bisha shanaad bisha lixaad 2022 kan fadhigeeda waxa la qabanaya 16 bisha lixaad labada kun iyo 20 degmada Lascaanood waxa la qabanayaa ansixinteeda 17 bisha lixaad 2022 waxaan la qabanayaa kal fadhigeeda koobaad 19 bisha lixaad 2022 koob iyo 20 degmada Xudum waxa la qabanayaa ansixinta golaheeda 17 bisha lixaad 2022 waxaana ansixintooda fadhigooda ugu horeeya ay fadhiisanayaan 17 bisha lixaad 2022 degmada Beli Gubadle waxa ansixinteeda la sameynaya 17 bisha lixaad 2022 isla 17 ayaa la qabanaya maxaan ku dhahdayay ansixinteeda degmada Garaadag ansixinteeda isla maanta la wadaa 13 bisha lixaad 2022 14 bisha lixaad 2022 waa la kalfadhiga la sameynaya Ceelaf degmada Ceelaf weyn waxaa la ansixinayaa 14 bisha lixaad 2022 waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda ugu horeysa 15 bisha lixaad 2022 Boorame waxa la qabanayaa ansixinteeda degmada Boorame 14 bisha lixaad 2022 16 bisha lixaad 2022 waxa la qabanayaa maxaan ku dhahday kalfadhigeeda ugu horeeya degmada Baki waxa la qabanayaa 16 bisha lixaad waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda koobaad 16 bisha lixaad 2022 luqad degmada Luqaya waxa la qabanayaa 20 bisha lixaad 2022 waxaana la kalfadhigeeda koobaad waxa la qabanayaa 20 bisha lixaad 2022 degmada Seelac waxa la qabanayaa 22 bisha lixaad 2022 waxaana la qabanayaa maxaan ku dhahdayay golaheeda deegaanka 23 bisha lixaad 2022 degmada Hargeysa waxa la qabanayaa ansixintooda 15 bisha lixaad 2022 waxaana la qabanayaa kalfadhigooda koobaad 17 bisha lixaad 2022 degmada Salaxley waxa la qabanayaa ansixintooda 17 bisha lixaad 2022 waxaana la qabanayaa
kalfadhigooda koobaad 17 bisha lixaad 2022 oodweyne degmada oodweyne waxa la qabanayaa ansixintooda 17 bisha lixaad 2022 kalfadhigooda koobaadna wuxuu qabsoomayaa 17 bisha lixaad 2022 degmada caare gaabo waxa la qabanayaa ansixintooda 16 bisha lixaad 2022 waxaana kalfadhigooda koobaad uu dhacayaa maxaan ku dhahdaa 19 bisha lixaad 2022 wagaag daawadayaal kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda umuraha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo shaacinayay waqtiga la dhaarinayo xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka iyo waqtiga rasmiga ah ay qabsanayaan kalfadhiyadooda koobaad ay ku dooranayaan maayarka iyo ku-xigeenka qaar ka mid ah waalidiinta ay ubadkoodu ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa waxay ka soo horjeesteen guddi uu saaray arrintooda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mar kale wariyaha ayaga Maxamed Ciise Koona ayaa warkaas Muqdisho inooga soo diray qaar ka mid ah waalidiinta ay ubadkoodu ku maqan yihiin dalka Eritrea dhawaana bannaanbaxyada ka dhigay Muqdisho ayaa ka falceliyay guddigii u magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waalidiintan ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneyn xubnaha guddigan iyagoona ku tilmaamay kuwa markii horeba ku lug lahaa in ilmuhooda loo qaado dalka Eritrea warbaahinta ayay baaq u mariyeen waalidiintan dawladda iyagoona ka codsaday in caruurtooda dib loogu soo celiyo waxaan meeshan maanta ka cadeynaynaa annagoo ah waalidiintii awlaadda maqan ee Eritrea ku leenaysa dhaashay rag iyo dumar bahooyooyin iyo aabayaal sidii aan dawladda uga soo weynay war raxmad leh war dareen leh soo sheegtay warkaasoo ah nimankii shala diray oo geeyay meesha oo wasiirka gaashaandhigu ka mid yahay oo taliyaha ciidanka lugtu ka mid yahay oo yiri ciidan nagaba maqna markii la weydiiyay anaga ciidan nagaba maqna guddiga noocaas ay qabatay ra'iisul wasaaraha dadka waalidiinta iyo ummada Soomaaliyeed aad bay ugu hanweyneed in meeshaas dhaawac ka soo gaaro ayaan u aragnay manna qanciyaan nimankaasu nama qanciyaan niman aan ku qanci karnana ma ahan weli dowlad wax noo qabata ma aanan arag baarlamaanka midowga musharaxeenta ninkii maanta xil doonaya kuwii hore maba doonayaan inay noo istaagaan ee lama heena dhibaataysan shalana nala ka qiyaamay oo qiyaanada qaran la ku sameeyay ee loo qaaday qadar baa loo qaadayaa yaa in ilmaheenni loo doodo dhibaatada haysata aynoo istaagaan maanta oo maxaa tiraa naloo keeno in naloo keenaan rabnaa markaan xaqiiqo raadin ma rabno nin u tago soo daawado ma rabno ilmaheennu waa baaba'san yihiin annaka og annaka dhalnay beerkaana daloola ilmaheennu wixii nool in naloo keenaan rabnaa ninkii shalay asagu ilmaha qaaday intaasna la lahaa war geeriyo nolol mid ii sheegay laga codsanayay hadda inuu yiraahdo xaqiiqan ku soo ogaanaya waxaan ku qanci karnaa ma ahan adduunkan codsanayna awalan allaan codsanayna adduunkan codsanayna beesha caalamka oo idil xuquuqda insaanka dadka u dooda bulshada rayidka baarlamaanka Soomaaliyeed qof kasto oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro ama mas'uul ah oo arintaa wax ka galaan baa waxaan ku codsanayna ilmahaas wixii dhintana ina loo sheego wixii harayna baqiyadoodii in la soo celiyo qisho dhaweed annagoo bannaanbaxayna ayaa maxaan dhaahdaayay niman askarihiina dileen xabaday inagu fureen maalintii jimcaha bishu hadda inta ahayd ma xasuusta 12 aan waxayd maaqaan ayaa maxaan dhaahdaayay xabadana lagu bilaabay aniga xijaabkayga iyo maradii aan saaray madaxa ii saarayd ayay xabo iga qaateen xabaduhu igala tageen kadibna askari ayaa maxaan dhahay bir igu garaacay iguna maxaan dhahay kabahan igula joogjoogsaday jirkayga oo dhan meel fayow ma leh korka dhan waa imadoobaaday maxaan dhahay dhaawac uu igu yaalay oo gacan uu iga yaalaa hadda maxaan dhahay anagoo ilmaha ayaagi maxaan dhahay maqan yihiin dawladdii aanu cabanaynayna ay saas noogu tumatay oo dhib qabna haddana dhib kale noogu sii daray Maxamed Ciise Koona Universal TV Muqdisho wagaag daawad halkan nagala socotaan waa Universal TV studiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa oo aan warkii caalamkaydiga soo jeedinayo mayrka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid Soltelko oo maanta shir jiraa ku qabtay
عرونتا مقالة ده هرجيسة أي وحو شجعينو كتنا سليهان كيسي ما يرنمو كاسي أو لها مرلا بعد إنو خجاميو عاصمة ده هرجيسة وعنو ماير عبد الرحمن محمود عيدي سلتلك وشجعي إنها كتنا سليت ده سي أي تيم كدب جوان مدحوينه كجاي مي أو جيدونو كتنا سلي عبد الرحمن محمود عيدي سلتلك أي واحد الذي سي كم دها مايرك عاصمة عبد الرحمن محمود عيديد سولتلكو وشركة رادكو قبطي مانتا مقالة ده هرقيسة وحاو الشيغينو كتناسولي عماير نمديو قتر تميينو مرلباتو قاميو عاصمة ده هرقيسة وعانو مايركو الشيغين تناسولكو كي مردين عام مدحوينها سوغواري ماهاني كهال لينا وحاو يري تلسو جيدين تي مدحوينها كبعد وحان كوغان عاي إنان كان نقضو هان كيجي أها إنان اتكتمو مايرك عاصمة تاسون لي هاي حلبانة دانا آد باو مهتنتيين aad baa u mahadsantihiin aad baa u mahadsantihiin waxa kale aan u mahadcelinayaa madaxweynahayga talaabada ay soo jeediyay waxaan halkan uga hambalyeynayaa saaxiibkay Cabdikareen Axmed Mooge oo ah ninkaan uga tanaasulay inuu noqdo maayaha caasimada runtii waan ogahay taageerayaasheeda way ku adag tahay muddo ay soo xagbiyeen laakiin se ku suglabo ma qaybsamo kusugu qof un baa ku fariista hadii aan laysu haneyna waxay noqotaa fool xumo taayse ayna u dhicin waxa aan ku qanacsanahay inaan walaalkay Cabdikareen Axmed Mooge oo muddo 7 sano ka badan aanu saaxiib ahayn aan uga tanaasulo Cabdikareen colaadi naga may dhaxeyn waxa weey tartanka kusiga anaa aan ku fadhiyay isna u doonayay inuu soo fuulo un buu ha tartanka naga dhaxeyay Cabdikareen Axmed Mooge waxa waa shakhsiyad aad u wanaagsan aanan qaba aanan aaminsanahay inuu haran karo kursigaasi waxaan leeyahay Cabdikareen Axmed Mooge wuxuu wax ku noqonaya filashada badan ee ka filaysan iyo balanqaadku sameeyay shacabku haddu cashuurta bixiyo Cabdiraxmaan Maxamuud Aydi Sultelko isagoo ka hadlaya inuu sii joogayo xisbigiisa kulmiye uu ka tirsanaa ayaa yiri xisbigeyga kulmiye dadka qaar baa propaganda sameeyay oo uu ka tagaya xisbigeyga kama tagayo xisbigaygu waa kan ku bilaabay waa kan ku shaqeyn doono waa kan mustaqbalkana ka rajaynaya inaan shaqo ka badan aan xisbiga ka qabto hadii ilaahayda waxaan leeyahay taageerayaashaydii inay saaku qancaan saaxiibada xilibanadana waxaan leeyahay inaynu 17 bisha Cabdikareen wada cumaamadno u caleema saarno inuu maayaha noqdo magaalada aanu ka tagi maayo golahayga waan golahayga dhex fadhiyaa odigii magaalada miyey maayahkoogi oo aan noqonaya sidaas aanan insha Allah ta'ala ku dhex joogaya Cabdirashid waxa ka dhacay yaal imikana magaalada Muqdisho ataliska booliska Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixiyeen meed qof dumar ah oo la dilay isla markaana la soo dhigay xaafada Galmudug ee magaalada Muqdisho wariyahayaga kale magaalada Muqdisho Cabdiciis Axmed Ibrahim okay ayaa warkaas ino soo diray taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka warbixiyay dilka gabar xalay meedkeeda lagu arkay xaafada Galmudug ee magaalada Muqdisho iyo howlgal booliska Soomaaliya ay ku soo qabteen dhalinyaro muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga tahriibinayay dalka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in baaris iyo dabagal ay ku hayaan qofka geystay dilka marxuumad Caasha Maxamed Cabdiciis oo meedkeeda laga helay xaafada Galmudug ee magaalada Muqdisho da'deedana ay ahayd 20 sano jir afayenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodisho ayaa saxaafadda ugu waramay baaritaanka dhacdadaasi arintaas dhacdadaas dilka Caasho waa arin aad u foolxun qoyskii eheladii qaraabadii ay ka dhimatay Caashana waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay iyada naxariisii jannada hasiyo qoyskeedii qaraabadii dadkii ay ka baxdana samar iimaan hasiyo ogaanka baaris dambiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa socda baaris arinta lagu korgelayo walow eedaysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin laakiin ay socdaan baaris iyo dabagalo la xiriira arintaas sida horeba dhowr jeer u dhacday ciidanka booliska Soomaaliyeed falalka noocaas oo kale ta ah dabagalada iyo la dagaalanka ka hortaga iyo ka dabtaga falalka noocaas markay dhacaan dhowr jeer kala duwan waxaan u soo qabanay eedaysanayaashii falka ku lug lahaa dhowr jeer hore waxaad ogtihiin in kiisas xamar ka dhacay oo eedaysanayaashii ay baxsadeen gobolada laga soo qabtay kiiskii u dambeeyay ee gabadhii degmada Wardhigley ninkeedu ku dilay saasoo kale gacanta lagu soo dhigay waa la wadaagnay bulshada Soomaaliyeed ee saano kale to Maxamed Caasho waxaan rajaynaynaa eedaysanaha falka ku eedaysan oo kiiskaas geystay
إن إلهي إنك جعنت الوصول لي دونه سنة عد رد الوافقين دونه. دين عكلا تاليس كبوليس كصومالي يا شاع كقاضي إن تضبي إلا ما تنقف مواطنين صومالي دا أو بدن قبضه دلنا يرى يكح تريمنا يا عيدا كبوليس كصومالي كهرتجن وحنا تاليس كبوليس كصومالي أو باق جديد والدين تصوماليات وكم مركلة أفيان كبوليس كصومالي صديق آدم دودشو. maalinkii taariikhdu ahayd 8 bishii juun 2022 ayaa hoggaanka baaris dambiyada CID ee ciidanka booliska Soomaaliyeed uu gacanta ku soo dhigay 72 qof oo dhamaantood ahaa muwaadini Soomaaliyeed 72 kaas qof ayaa isugu jiray 22 qof oo dumar uliba dhalinyaro u badan 3 qof oo rag ah iyo 2 qof oo howlwadeena ah isla markaana doonayay in dadkaas ay dhoofiyaan dalka dibadiisa si sharci darro ah oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay ula jeedeen dadkaas ay dhufiyaan dhamaan dadkaas ahaa ee muwaadiniinta dhalinta Soomaaliyeed ah waxaa loo waday dalka dibadiisa iyadoo san iyaga ruuxoodu wax fakar ka haysanin meesha ay u socdaan aysan jirin cid la og marka laga reebo dadkii waday qaar koodna xitaa waalidintoodu aysan ogeyn isla markaana ay u ahaayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah waxaan u baahanahay in arinta Soomaa umada Soomaaliyeed ay fariintan qaataan ay ku baraarugsanaadaan oo diyaar u ahaadaan lana socdaan siiba khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warhayaan caruurtooda halka loo wado sida u socdaan la saaxiibaan la dhaqmaan ogaadaan dhaqdhaqaaqii habdhaqanka ee caruurtoodu ay ku socdaan maxay yeelay dhamaan kiisaska ee human trafficking la xariira ee hoggaanka baaris dambiyada CID uu gacanta ku dhigay waxa daba socda waalidiin Cabdixasiis okay TV Universal magaalada Muqdisho maatsanid barasaabka gobolka Salaal Mawlid Maxamed Nuur ayaa maanta saddex gaari oo ku waciidanka booliska ah waxa uu ku wareejiyay taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Salaal Mawlid Maxamed Nuur barasaabka gobolka Salaal ayaa waxa uu wakiishay inuu ku wareejiyo gaadiidkaasi taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay lagu wareejinayay gaadiidka ciidanka booliska taliyaha gobolka Salaal ee ciidanka booliska Gaashaanle Maxamed Xandulle iyo maayirka magaalada Saylac Asaad Daahir waxaanay ka warameen dhamaantood baahmiyadda gaadiidkan ciidanka booliska Soomaaliland ee lagu wareejiyay gobolka Salaal ay u leeyihiin bulshada ku dhaqan gobolkaasi gooreenba barasaabka gobolka Mawlid Maxamed Nuur iyo mas'uuliyiintii kale waxa hadaladoodii ka mid ahaa sidan uu keenay jalanka ciidanka booliisku jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed qadaba gale isagoo aniga isoo wakiishay inaan gaadiidka ku wareejiyo taliyaha qaybta gobolka Salaal maxamed faarax xandulle runtii jalanka waan uga mahadnaqayna shaqo fiican buu la qabtay waan ku faraxsanahay inaan gaadiidka iyo ciidanka isa saaran saddexda gaari iyo ciidanka baan ku wareejiyay maanta taliyaha qaybta iyadoo gaadiidka gobolka jooga guud ahaan shan yahay laba horow sii joogeen saddexna ku soo biireen tirada saddex saldhignaa ay ku soo biireen dhammaanba intaa intuu jalanku jooga bay noo qabsantay jalankana waan uga mahadnaqaynaa gaadiidkan wuxuu ka shaqayn doonaa gurmadka degdega ah iyo xaaladaha maadaama gobolka halkii ugu dambeeyey uu ku yaallo caasimadii gobolku gaadiidkan wuxuu istaagi doonaa meel dhexe si uu u fuliyo adeegyada loogu talagalay xaaladaha degdegeynta dhexe si ugu kala adeega dhinacyo badan runtii annaga farxad gooni bay maanta noo tahay waanan ku faraxsanahay runtii waxaan leeyahay taliyaha dhiirigelin bay idii tahay sharaf bay idii tahay in maanta haybada ciidanka gobolka kor loo qaado wuxuu gudoomiyaha oo loo soo wakiishay jalanka booliisku soo wakiishay gaadiidkan ku wareejintiisa lagu wareejiyay saddex gaari oo cusub waa oo kale baabuurtani modelkoodu waa 2022 jalanku ballanqaad noogu sameeyey inuu keeni doono gaadiidka iyo ciidan wuu noo fuliyay alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay baa mahadlay isagana aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqanayaa waxaan leeyahay gobolkani wuxuu ku yaallaa wuu kala fog yahay 500 kilomitir oo daadsan weeyo kala fog waa dhul aad u wada xun waan u baahnayn gaadiidkan run ahaantii iyo ciidankaba kulayl iyo xagaano wuu jiraa waxaan leenahay aad iyo aad ba taliyaha u mahadsan tahay saddex saldhig way ku soo biirtay intii imika aadna intii lixdii bilood ee imika u dambeeyey saddex baabuur oo cusub iyo saddex saldhig baa noo soo kordhay maamulka degmada iyo gobolka iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshan bilayska dacalka ayay nala hayaan iyaga nooga badsada maayirkii barasaar iyaga ayaa nooga badsada annaga iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si fiican baan u wada shaqeynaa
annaguna wixii talkayga waan la shaqeynaa waan la sii shaqeyn doonaa xagga dakhliga haday tahay xagga nabadgelyada haday tahay iyo xagga muxuu hayay ka warhaynta shaqada dawladda hoose haday tahay aad nolosha shaqeynaysaa aad baan ugu mahadnaqay runtii dhammaan saraakiisha kale booliska taliya saldhigga taliya xigeenka taliya howlgelinta iyo askarta ciidanka booliska waxaan leeyahay shaqada aad haysaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waa idinku soo dhaweynaa sida wanaagsan nooga shaqeysaana aad iyo aad u soo wada shaqeynaa in badan soo wada shaqeynaa aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii anagoo kolley waqtigii naga dhammaaday oo sii soconna idinlana sii joogi doona waagaag daawadayaal kaasina wuxuu ahaa bare saabka gobolka salal mawliid maxamed nuur oo saddex gaadiidka nooca booliiska ah ku wareejinayay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka salal ciidamo maraykan ah ayaa waxaa la sheegay in la geynayo kenya waxaana ciidamadaasi la sheegay inay ka qayb qaadanayaan la dagaalanka xarakada al-shabaab wariyaha iyaga siciid qarafan ayaa nairobi warkan inooga soo diray madaxweynaha maraykanka joe biden ayaa ku dhawaaqay in ciidamo maraykan ah la geynayo kenya kuwa oo laamaha ammaanka kenya ka caawinaya sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka kooxda al-shabaab oo gobolka xilligan ka ah khatar weyn oo jirta warqad ka soo baxday kongareeska maraykanka maanta oo axad ahayd ayaa lagu sheegay in madaxweyne biden uu saxiixay qorshihii lagu geyn lahaa ciidamada gaarka u tababaran ee maraykanka bariga afrika gaar ahaan kenya iyaga oo ka qayb qaadanaya tusaaleynta iyo hagidda ciidamada kenyaanka ee la dagaalamaya xarakada al-shabaab gaar ahaan shabaabka weerarada ka fuliya gobolka waqooyi bari tan iyo markii kooxda al-shabaab laga saaray caasimadda soomaaliya ee muqdisho oo ahayd saldhigga ugu weyneed ee kooxda ayaa la filayay in hoosu dhac uu ku yimaado balse arrintaa ma suuroobin oo waxaa isbedelay wejigii dagaalka iyaga oo shabaabku ay xoogga saareen weerarada gaadmada ah qaraxyada iyo weerarada isnidaamiska ayaa lagu qaado hoteelada iyo xarumaha dowladda soomaaliya al-shabaab ayaa weerarkoodii ugu horreeyey ka fuliyay gudaha nairobi sanadkii 2013 iyaga oo dhowr maalmood ka dhex dagaalamaya moolka westgate oo ku yaalla xaafadaha noloshoodu sarreyso ee caasimadda waxaana xigay dhowr sano kadib weerarkii hotel dusit oo isna dad badan ay ku dhinteen madaxweynihii hore ee maraykanka donald trump ayaa dhammaadkii bishii diseembar ee sanadkii hore wuxuu amray in laga saaro askartiisa gudaha soomaaliya 15 maalmood ee ugu horreysay sanadkan 2021 ayaa lasoo saaray ciidanka arrintaana waxay hoos u dhigtay weerarada ciidamada maraykanka ay ka wadeen soomaaliya ayna ku beegsanayeen xubnaha hoggaanka u ah kooxda ciidamada gaarka ee maraykanka ee jooga waddamada deriska waxaa ka go-an inay wadaan howlgallada ay ka fulinayaan soomaaliya sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidamada maraykanka ee afrika ka howlgala kooxaha ka dagaalama soomaaliya ee isis iyo shabaab ayaa saameyntoodu waxa ay ka soo baxaysaa soomaaliya iyagoo markan halis ammaan ku ah guud ahaan waddamada bariga afrika sida ay aaminsan yihiin dadka baara arrimaha argagixisada siciid qarafaan universal t v nairobi maadsanid daawadayaal qodobkaasi ayaa waxa uu gunaya gabagabaya gunaanad u ahaa warkii t v ga universal oo si toosa aan idiga soo gudbinaya studiaha t v ga universal ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo cabdirashiid cabdiwahaab xuseena aniyo asxaabtii kala duwaneyd ee studiaha t v ga universal ee kala qayb qaadatay diyaarinta warka dhammaanta iyo waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu